maxay sababtu u noqon nin habar gidir madaxweyne sababtoo ah cidaas qallaasahooda badan riyaa xariga tahay meesha lagu xir la soo sheego saldhiga shib islaamiga geysido hadaa wadan xitaa ana aadayo si aad isku badbaadisid hormuud aad leedihiin lacagta iska dhiib dublami yahani boqol halaad iska dhiib waayay gaal jacelsan ma umihi waayay hadaa inta saheen mishaari buris soo qaado beesh jirir weyn dhaga hadalka ka daa iyo waayay hadda xilka AB ahaayeen 4000 ku raaxaystaan 4 ka qaadno Soomaali go'le qabiilka iska deeyay oo Soomaalnimu wuxuu ku kala qaybsanay Soomaalnimu wax lagu kala qaybsaday 1990-kii oo u dambeeyay qabiilkaaga yaa waay Ciibi qano Hawaad lama tiida qabiilkaaga shay qofiye Waaye tusbuhi kitab ee hada shii qaal ma noqon kartid Waaye san Hey Ogaadeen maxaa u sheeganay Wariyaha eegde 21 sano balaa 5 sano balaa 6 filadi igwal Sa usii socotay daarood ma labada lugo dalq siisatay walle kaamiyeel Niyo habar gidir ahay markay bilaawd Soomaalnimu wax lagu kala qaybsaday soo qabaya labadii madaxweynaha Soomaali ugu fiicnaa waa siyaad bari iyo farmaajo Soomaaliland waxa ka go'day Soomaaliyo taas waa ayaga farxadooda ka socda maxaa ugu dhigantay maqaarka waxaa la keenay suuqa shalay taariikhdu markay ahayd tir aad murasada maxaa ugu dhigay hadluusa dagaal iyo jabsi oo ka dhacay saaki Soomaali habar gidir maxaa ugu dhigay hadluusa maxaa kartaa dameer macsaro saaranta ayaa ku gadoomay isgoys saa u socota abgaal ma u gasho maanta sidaadaba iga wareeji maskaxda si qaldan u fikir oo saay ani kaliya isaas uma fikiri Soomaalida oo dhan asaas u fikirto farmaajo shala ugu dambeeyso filada nooga baxada sidaan miyo nooga tagay walaal qof yaa ka qoosanin insaas kuma bixin laakiin qorshe fiican aan nihaa maxaa waa qorshaanoodii sharciiga mareekanka uu iska celiyay farmaajada edelkaas ma ku baxay laba sano turkiga isku soo boojeena hal sano la gado sanad kale doorashada ku soo qayb gala adii maxaa qabanay intaas dhalinyarta waddanka ka mid tahay wallahi ani tiktok intaas nafti ka siiba abo sonq markale maamulo nonq markale ano og oo og oo og ina aad xiriir xas cala khair ma hawl dhigaad loo soo walaalay ma taa dusha kaamirina bar kraaro ilka xas qays 18 sano booteyno ila hadna qof graaf ma gaarsin siis amal maartay inaan noqoto taa aan waa ma taa shidan ato sheer dhigaad la ka dhaafadi kale uu qaniina walaal aad fiir dadka ay u soo jeedinaana iskaad looye sumay cilmiina ku dhigaad si bisa ku dhimanadi Assalamu alaykum asxaabta live-kan waxa u soo galnaa wax walba ogaatiin marqaati akaatiin ninka weydiin rawaayntii taagan yahay aad fiir live-kan ka baxno dadka ku dhuuman live ka bax waraakiin jeestay yaani ma kul kaftamo ya hadii furaani kafta nimir jeestay hadaba ilaaxo ifur ifur adaa ku daa dadka marqaati iga dhiga live-ka biska baxadi jikaa ka dhiga kan iyo kan aday ku sugooyay ma ka baxay live-kan wiciliyo afka weyni arinta waa ka sa marqaati ay ku yina asxaabta اهلا وسهلا عمتضى ايعون لما كن يايو كن شيشيدي كن بعري كن بسباسي اردن دو بكايدا نودي بنك سوقات هاي لما كن يايو كن شيشيد كن بعر كن لا اله الا كن كان كلام حالي بسو دري لما كن يايو كن شيشيد كن بعر oo ku cilna walaa laabana laa ku nyaayo kun shiishid kun bucur kun kan kale maxay u dirtay ugu dhumay war basbas ma ku dheeno kun basbas soo qaad soo kuma dhihin maxay tahay san basbas miya ha basbas ken laa ku nyaayo kun shiishid kun basbas laa ila kun kan asti maxaa ka qaldamaan kun kan oo laabana leh wallahi bi alacta jinni ku jiro fiiri walaali kun kan nafto ii kaani waxa ay ku dirtay waan fahmi way kun ka soo bucur kuma dhihin ma tudu ugu dumaal xataa jinna ku jiray ay gabar ma imanaysa marka adeeg ay dirsanaysa ku dhahay ku soo dhawaysti Cabdi Kariim Cali Shaax igi dimi waa suurihi oo qofee haye Cabdi
عجون مناشدة عبد عجون وناق دليه أوقفة إنا اللي قدلي ما أحس قبتها هاي قول سيمبا مناشدة نو قول سيمبا وارير دمسكي أوقفة بليس هاي وشدن إنه رركي قدمي مارتا هاي كين جراش مناشدة كور كين جراش تباك أديش النكاس لحسن وفنك كم قيا كنت سنو ورد على أدري أيوة محكوش ذا بل فلدقن يجري أي فلدقنا أنا كو قاضي هذه كا كا جعلوكا نحبح دق جعل وبح ورادي ستوبل إن لا ونرج وحاق عد معها بأذاك ولبس ذبي